بلا بين بارك مالك بالويان وسلام كوبستانيا هو بارنا يربو وبسكنا يحجاب سورة سورة مراي أمبلا سكارو وسالو سيو كداران سوغلا سوريدو كابوسو سكارا على الله سارة يديهن عورها سوالي قاقلا الحماري سوالي قاقلا الحماري waxaan jeenayaa xafladeena dhalinyarmaanta xumeenaya dad waayeel ah ama qof oo ii sheeg xoogaa oo isdhihi karo alleele qofka ama qof hurda ah naguma jiro inteeda waa 20 ilaa iyo 18 jir maasha allah intaan oo sii kortay maxaa malaynaysaa meesha sore maxaa ka filanaysaa 20 sano 40 sano kadib intaan odayaal noqotay وحب نقفله ما شاء الله قولي قبنيمه سنة برواقيسم حفلة قرحان وشيار فرح حسن ما شاء الله هذه نمسك كل فرحة إذا يدرنك واحد بدن عالم وأصل دوال دقيقة أو هين بس سمعت عن دقيقة يو ضدك يا إسماعيل بقول فرح سنة عنك يو ما شاء الله هذه وحنا ضدك كليو oo beesha suraa oo dega gobol walba oo dowladda Soomaaliya kamid ah hadii ay ahaato hishka laga soo bilaabo Soomaaliland ilaa koonfurta Soomaaliya gobol aan mitalaad ku hayn ma jirto gobolka aan ugu awood badanahay labada gobol aan ugu awood badanahay waa gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Mudug marka aan imaano gobolka Mudug maxay beesha soo ku leedahay beesha soo gobolka Mudug marka laga eego waxay ku leedahay qabiilo badan madax ka badan waxaan soo diiday inta xildhibaanada ay ku leeyihiin galmudug marka la fuliyo galmudug waxaan ku leenahay xildhibaanada ku leenahay waxay gaarayaan 8 xildhibaan سيدنا حلوان معنا وقتنا دعنا انت نور بالغرامات وعي نوقف تقول الثلاثه ما يجوز أقول من بركات وعمارين سيدنا حلوان صوتوا نوب سيدنا حلوان ما سوى حاجه يستي انت انا ما جيستي انت انا ما انت وحي نوقف الملح مركي حقيقه حقيقة مركلاها مركو على لا إلا يردنا ناس سكوتي عن كتشنا آيان عذر الموضوعي هاي يسوع بان كتبه مركا دي أنا بنت أنا مذونو أنا كواحد يسكر ناس جدا حلمان سجود كلا وكبدلنا المتشاء وما أنت ما أنا صصر هذا أصلا عبده حفلة على خمولي حتى وما سنتي أنت أنا قصو غير بالشيء waxaan dadaan ugu soo jeedinayaa walaalaheen loogu yimid dhanka Puntland salaama cabdalla waa maasantii waxaan rabaa kan dhowr ereyna ka dhaho horta aad aan u faraxsanahay marka koowaad dhamaantiin waa idin salaamay walaalahay qaaliya calankeenu waa markii ugu horeysay aan maleynaya aan calankeenu wax badan aan lahayn u dabaaldegna aan daba roornay laakiin caawa guusha koowaad baan gaarnay inta halkan fadhida waa ubax soo wada kacay ayaga dhan waxaan u baahanahay ama yani dadkan intaan meesha fadhida waa dad aniga ila age ah wax iga weyn iyo wax iga yar booylay laakiin waa aad isugu wada dhownahay haddana waxaan jeclaan lahaa inay tani ahaato mid weligeed jirta ay sahayn mid caawa ku kooban tan kale qolo kasta oo horumar gaartay ama dawlad kasta oo dhisantay arkaysaan madaxweynuhu weligiisba dadka hoos u shacabka u dhigaa laakiin waxa kor u qaada dadka oo heerka gaarsiya waa dhalinyarada marka dhalinyaradeena sura waxaan leeyahay tan mid socota ha ahaato mid weligeed jirta ha ahaato aysan noqon mid caawa halkan ku dhamaato oo caawa xamaasad kaliya ah ha ahaato mid weligeed
jirta oo sii socota waqti badan iyo guulo tiro badan oo ka dambeeya kulamo badan oo la iskugu yimaado calanka oo kaliya hadii rumaantii dhalinyarada markay isku xiran yihiin waa ubax qurux badan mar haddii ubaxa uu kala taagsan yahay qurux ma lahaan muhiimaddu waxay tahay dhalinyaradu meelo kala joogaan inay isku xirnaadaan oo ahaadaan xaal far hore waxaa loo yidhi fal kaliya qoolma dhaqo rumaantii أنا ويكان عايمد مغارة الكعية وحانا كيف المغارة المقدشة وسفر وحبشة حتى وحبشة بيسر ماتي عن دي بقصة تقدر في عن كل شيء مغارة الكعية سيان هرمون مارسيو أنا عن لغضاء من هذا كيسي كده جعلنا برشين سيان هرمون مارسيو إن waxaa la rabaa dadka aan kula tartanno aqoon inaan kula tartanno horumar inaan deegaanadeena horumarino qof kastoo naga midana uu ku hamiyo inuu waxbarashada meel sare ka gaaro adduunku maanta waxa lagu kala horeeyaa waa qalin waa laga gudbayaa xilligii qoriga sida awgeed marka waa aaminsanahay inta hadda meesha joogta inay u badan yihiin dhalinyaro mutacallimiin wax baratay iyo kuwa hadda waxbarashada ku jira halkaas ka sii wada oo insha Allah wadan garab taaganahay haddaan nahay dhalinyarta cuslaatay ama kuwa fududintaba waxaan filayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa jiri jirtay saddex dibi cad iyo dibi madow iyo dibi gaduudan saddexdaas dibi markii midnimada laga hadlayo waxa uu yimid libaax macnaha uu yimid wuxuu rabaa saddexdooda way mideysnaayeen way wada socdeen wuxuu rabaa inuu midba mar cuno uu kala sheekeeyay marka ilaa saddexdooda wada jira way la dagaalayaan dibi cadii uu yimid wuxuu ku yiraahday waa cadahay wuxuu yimid afan dibiga gaduudnaa wuxuu ku yiri dibiga cadaanka anaga midabkeena waa eka kii gaduudnaa wuxuu ku yiri midka cadaanka anaga nooma eka sida awgeed marka aan iska dirno aan iska wadno meel cilla ayuu ku helay halkaas uu ku cunay waxa soo haray kii gaduudnaa iyo kii madowga labadoodii kii gaduudnaa u sheekay wuxuu yiraahday adiga isku mid ma nahay midka madowga aan iska dirno asagii markii la dirana meel gaar ayuu ku cunay midkii gaduudnaa markuu kaligii soo haray wuxuu garabsaday in walaalihiis markii la cunayay waa asagu yaani sabab u ahaa wuxuu yiri waxa la cunay maalintii dibi cadaha la cunay taasoo yaani sheekada aan u goleeyahay midnimadu waa shay muhiim ah hadii yaani qolow meel ay joogto dhalinyartu iska warqabin aqoon-yahanadu iska warqabin ay samideysneen qolow maalin meel baa lagu cunayaa marka sida awgeed inaad midaysan tihiin cadawgeena waxay ku tahay niyad halka ka sii wada aad uma hadal badni marka waxaan rajeynayaa insha Allah ina caawa kaliya lagu ekeene kulamadan iyo kuwa la midka ay mar walba si joogto ah loo wado waxaana tala ku bixinayaa in la sameeyo guddi ama urur dhalinyaro ay ku midaysan yihiin beesha surre ama dhalinyarta surre odayaasha ay waxbay qaybtamaan siyaasiyiintu waxbay qaybtamaan laakiin dhalinyartu iskama wada hayso waa cudud muuqata qarsoon